diiwaangelinta codbixiyaasha Soomaaliland oo saaka ka bilaabantay gobolka Maroodi Jeex ayaa saaka waqti horeba waxaa degmooyinka ku yaala caasimadda Soomaaliland Hargeysa laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha iyadoo halkaasi bulshadu ay iska diiwaangelinayeen. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa booqday degmada Maxamed Muuge iyo sidoo kale bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa halkaas oo ay dadku safaf dhaadheer ugu jiraan isdiiwaangelinta. Waxaana halkaasi telefishinka qaranka Soomaaliland kula hadlay qaybo ka mid ah dadkii isdiiwaan diiwaangelinaya waxay ka warrameen sida ay diiwaangelintu u socoto iyo sidoo kale muhiimadda ay diiwaangelintani u leedahay bulsho ahaan. Waa kuwani iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan odayaashii Maxamed Muuge oo ku jirta in qaadanayo kaarkii, waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka inay wacyigelin badan iyo baraarujin ay siiyaan. Saaka waxaan usoo kalaa inaan qaato kaarkii hore oo iga xumaaday. Dhallinyaradu waa wacyigelinaynaa. Dhammaantood rag iyo dumarba wacyigelin wanaagsan baan u siinaynaa. Dowladduna waxaan jecelnahay inay iyaguna gawaadhidii iyo wacyigelintii ay lagu taakulayso. Dima kale ummaddu waxay u taagan tahay inay kaarka qaataan wixii ajkii hore ka yaraaya imika gaadhay da'da iyo ciddii aan kaarka qaado hore u qaadan ee gobolka Maroodi Jeex. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ummadduna waan ku baraarujinaynaa wixii hore u qaatayna kaarkoodii way haystaan. Wixii kalena wixii aan qaadano ha qaataan. Diiwaangelintu si wanaagsan baa u bilaabantay. Dowladdu hawsha si wanaagsan baa wadaa. Madaxweynaha mar labaad baan ugu celinaynaa. Waxaan ku wacyigelinayaa ummadda inay kaarka qaadato. Degmaa laysugu faarayaa, gobol baa laysugu faarayaa, tuulo laysugu faarayaa, Soomaali waxay tahay xabaalo baa laysugu faaraa. Mar hadday sidaa tahay, meel kastood joogto inaad ummaddaada wax ku tarto ood kaarka qaadato ood tirada biiriso ood gobolkaaga soo saarto ood degmadaada soo saarto tuuladaada soo saarto xubnahaaga soo saarto baa doonaya. Mar hadday sidaa tahay waxaa loo ummad yahay isku baabiya. Waa alxamdulilahi rabbil caalamiin, maadaama oo dadkii dib loogu celiyey inay kaarkii dib u qaataan diiwaangelinta si wanaagsan bay u bilaabantay. Waana mid ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah, diiwaangelinta qaata waa taa ku dooranaysaan madaxweynaha mustaqbalka ee doonaysaan inuu dalka iyo dadka u maamulo.